sidoo kale Puntland ayaa waxa ay warmurtiyad ay ka soo saartay dagaalkii maanta ay ka soo cusboonaaday deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool una dhaxeeyay Puntland iyo waliba Soomaaliland. War saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka baarihii shan taaroornimo ay duulaan ku soo qaadeen ciidamada Soomaaliland deegaanka Tugaraq ee gobolka Sool, isla markaana duulaankaasi loola jeeday in lagu carqaladeeyo. Sida war saxaafadeedka lagu xusay, safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee uu ku joogo magaalada Garoowe. Ugu dambeyntii, qoraalka waxaa lagu xusay in Puntland ay la wadaagayso dowladda federaalka Soomaaliya, danayaasha xasiloonida Soomaaliya, dowladaha deriska ah iyo beesha caalamka inaysan mas-uul ka noqon doonin khasaaraha iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta duulaankaasi lagu soo qaaday dhulkeeda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Faarax guri barwaaqo oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaalad colaad abuur ah ku kacday oo ay ka wado deegaano ka tirsan Soomaaliland. Waxa uu sheegay in isin ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland lagu weeraray degmada Qorilay. Sidoo kale waxa uu xusay wasiirku in wasiirka amniga Puntland iyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya ay booqdeen degmooyinka Dhahar iyo Baran, isla markaana halkaasi ay ka jeediyeen khudbado iyo kelmado abuuraya xiisadda